gafanarada dalka Kenya ayaa dawladda ka codsaday in lacag lagu taageero deegaanada ay abaartu ka jirto. Ansal Qoordheere ayaa warbixintan oo faahfaahsan inoo eegis. Madaxda koontiyada dalka Kenya ayaa qabtay shir saxaafadeed ay sheegeen in ay u aruurinayaan lacago laga qaadayo ismaamul kasta. Waxay codsadeen in baarlamaanka hoose ismaamulada ay ansixiyaan dhaqaale lagu taageero deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Gafanaha ismaamulka Kakamega oo Baraniyo oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha ay ka codsanayaan kulan degdeg ah oo ay yeeshaan si gargaar degdeg ah loogu sameeyo dadka tabaaleysan. Sidoo kale waxa ay khasnadhayaha dowladda ka codsadeen lacago loogu iibiyo cunooyin la gaarsiiyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Council of Governors today held its meeting to deliberate on its support to the counties affected by the drought. Counties, we have proposed to establish a food fund that will be utilized in times of emergency. The council is calling for an urgent meeting with the president so that both levels of government can develop long-term solutions. The governors have established a special fund where they will make contributions to support the affected counties.